داوود يالكو شو دوادا مارك لي برنامج كم عليك تي في أو هذا أنا كلام ما متنا كله أي نكو كلا نو وحن في ليه عين بدنو برنامج كده تلفيش كغير كشمال يديش وتبيه كم ده برنامج كده لنا عقانتها نبدينه إن أروح بدنا كده حشان دينه قطر لنا عقانتها قيبي هذا كل دون هبي كان عوض داوود يال مارك لو واحد كشلو تم برنامج كم عليك تي في أو شو شوكتها وقبها تلفيش كقرنك تطبعت كيف الله وشر يدو هبين ستة وصادو داوتان عشرة دا عصب هبين كلا بالله ندي بدي كسو علينو سيدا يوقف هيدي سان انت ودافي عشر كا عشر كي كوري وحان شعاله ان ادقاها نوفرتان مدد كومانا ندي لتشوغنو اديات بانو قمها نغنى داوداش ستة وصكا وحنا برنامج كمعالي كتيب فيغا وكم ده برنامج شاقونا تلفيش كقرنك وديسو قد بيو وكم بروفشار مارغا همار وحالك هيتسي نوغسيان بقادة عشر دي هوري معالي كتيب فيغا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج معالي كتيفي كأود كدا واتان جلف التلفيش كقارن كجمهوري الصومالي لان وحن كسو قد جلنا عشر دي معالي كتيفي وحن كسو حد العشر كيني قد بيي اللي حصو طناد إسبدل كقف وكسو ميني نفتيز وحن سو شاقنا مبابدي أهدو مهيم أه أورنتي أدو بحانتا هاي داوادي مركا أغربتي إنا إسبدل شو waxaanu soo sheegnay isbeddelku inuu ka bilaabmo marka ugu horeysa qofku fikirkiisa inuu wax ka bedelo fikirku ma ku isbedelo waxa isbedelaya qanaacaadkii qofku wuxuu ku qanacsanaa isbedelaya qanaacaadkaasi markay isbedelana waxa isbedelaya dareenki qofka ayaa isbedelaya dareenku markuu isbedelana waxa isbedelaya qofka habdhaqankiisa ba isbedelaya marka taa waxaan soo timnaamay muhiimadda ay leedahay fikirkaaga inaad wax ka bedesho asharkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa asharkii 73 waxaanu ka hadlaynaa isbeddelka ururada isbeddelka shirkadaha iyo isbeddelka dhamaan wasaaradaha iyo wixii kale ee lamid ah ee urura ah dawada isbeddelku waa shay aad u muhiim ah isbeddelka waa u baahanahay ururka sana waa u baahan yahay haddii aad rabto inaad si fiican isu beddesho oo ururka aad rabto uu isbeddelo waxaan u baahanahay inaad runtii raacdo in mabaadiida loogu talagalay isbeddelka ururada qodob keena koowaad waxa weeyaan waa maxay isbeddelka ururada ururadu sidee bay isu beddelayaan isbeddelka marka la qeexayo wax la yiraahdaa waa in ururku ama organization-ku uu runtii isbeddelo isagoo xaalad uu ku jiro raba inuu iska beddelo una gudbo xaalad uu runtii isagu jecel yahay xaalad uu runtii xiisaynayo uu isu beddelo xaalada ay munadamadaadu ku sugan tahay muassasadaadu ay ku sugan tahay in aad ka bedesho xaalad ka si fiican aad u bedesho waxa loo yaqaan change organizational change waana runtii mawaad maanta lagu dhigto managementka lagu dhigto daawada haddaba waxa la iraahdaa waa maxay asbaabta keena isbedelku asbaabta keena isbedelka waxay runtii ay kala yihiin laba sababoodba aad ugu muhiimsan sababka koowaad isbeddelka keena wuxuu noqon karaa ee munadamadaada ama ururkaaga ku keenaya isbeddelku wuxuu noqon karaa sabab runtii adiga ka baxsan sabab ka baxsan ururkaaga ka baxsan sabab ka baxsan shirkadaada ka baxsan waa sabab ka imanaya adiga dibaddaada meel kaleu kaaga imanaya laakiinse waad ku qasban tahay inaad isbeddesha sababkaas wuxuu noqon karaa iyadoo maanta macluumaad fara badan iyo aqoon badan runtii caalamka ay taalo ayaa macluumaadka cusub ee soo kordhaya isbeddelada ku dhacaya runtii aqoonta ayaa waxa ay keensanaysaa in isbeddel ay ka sameeyaan runtii munadamadaada ama organization-kaaga dhexdiisa isbeddel bay ku sameynayaan oo haddaad shirkad tahay waxay imanaysaa tiknolojiyadan isbeddelaysaa ee casriga ahee maalinba nooc soo baxaya inay qasab ka dhigto isbeddel inaad ku samayso run ahaantii ururkaagii iyo qaabkaad u shaqaynaysay marka aqoontan isbeddelaysa macluumaadkana cusub ee la helaya waxay keensanayaan isbeddel inaad ku samayso weliba qasab ah inaad runtii aad ku samayso ururkaagii ama shirkadaadii haddii aad ku samayn weydana waa lagaa tagaya daawadu waxaa kaloo sabab noqon karaa keensanaya inaad isbeddel ku samayso runtii ururkaagii ama shirkadaadii waxaa noqon karaa dhaqaalahan caalamka isbeddelaya dhaqaalihii maanta waa isbeddelaya waxay isbedelaya dookii runtii muxuu ahay macaamiishu way isbedelayaan macaamiishaadu shalay tolo waxay jeclaayeen maanta way necbaanayaan marka maxaad daawada u baahan tahay inaad isla beddesho oo markasta dookha runtii macaamiishaada aada la socoto haddii kale maxaa imanaya in lagaa tago
وحكروا تعلمي رون هانتي ترتن كيف سي وينانايا ترتن كده قالها سي بدنايا ولا ولا ترتمايا شركة ده ده هذاني ترتن كا إسلب بدلين هذاني أريمه السوق كده عيان إسلب بدلين ما هي إيمانايا رون هانتي إن لقاطعو ده وده وحيرا كلك إنسانايا أسباب توا إسبدل إن أتسميسو أروك هاك أتكو سميسو وحكم ده قوانين تل إسبدل إيزا وحلاقي يا بعدك أشقينا يا شركة هذا أشقين اسمه ملف عن مريسو إن نظامي عصب لصوصهرو قوانين عصب إلا صوصهرو تاس قسم حيك حاجة دقيسة إسبدل إنها تسميسو ده هذا وحيلها كلا سبب ونقون كرا إن إسبدل سميسو وح نقون عيا إسبدل كرنتي محوها بي أذا أريمها بي أذا بري جور هذا دعو كرتين شركة إن أنا تحقلين أريمها إنفايرمنت كأ أنا تحقلين يا أريمها بي أذا ما تقصب بيت إنها تحقلين سو صبته وح دعو كرا ورشد هذا وح أي كشقين سا إن سامين كسامين كرتوا أريمها إنفايرمنت كي بي أذا تحس قصب وح يكتهاي إن يسلب دشوا أنت هسوكل يدا وهذا ما هو واحد بدل ككاني كرا فأنت مجتمع على فتجيسة مجتمع بري جيو حرام شركات ككمور هم وحقنا وقبتها ما لكن ما أنت واحد صباحي واحد لا يقانو social responsibility شركة كسواجب وحقها إن كقيم قادته هرمك مجتمع ما كشركة هذا إن إسلب بدشوا وهرمك مجتمع كقيم قادته ويكو خصبته ما أنت بما أنت مرك لقاها الله يرنتي مملكة وحلا إلى هذا أنت هسو theories أنت هسو النظريات بقى صباحي أنت هسو قاب بقى صباحي وحلا مملكة وقصب كده جايا شركة هذا إني قاضته standards أصبع صباحي وتلمام يقاب كل الله إلى رنايو quality كل الله إلى رنايو مرك شركة هذا إني أريمه هلا تلابسته quality كي هنتي إلى لسه قصب بقى يكتهن أريمه هسولن محي كين سنة يان أريمه هسولن هو أريمه أذكى بحسن لكن سدوش كهجا إيمانايا لكن سقاب قصب أيتهاي إن سلب بدشوا هذا سلب بدلو هذا وترادو وين تجنانا يدا وذو حي مانايا شركة ذين حاصل هذا أورك هجو حاصل له وزارة ذو هنتي هاي حاصل هذا أريمه هسوا أريمه كه بحسن أذكى واحد ترى أريمه أذكى جوده هجا هنتي كدعايا أو كين سنة يا إسبدل إن مقبل لامو هنتي ماشي أذكى شقينيسي شركة ذا إن إسبدل شقية كين سنة ساعة تكوا حكنا قنايا قفك مملكة شوغا أو هنتي قنعة إن إسبدل الله سمايو قفك مملكة شوغا هدو أركو إن أريمه تران إنديكاتورز هدو أركو تلمامايا إن إسبدلو هدو أريمه أركو وحكو قصبين إسبدلو هادو أركو إخرنتي معاش كيو هاسو دعايا هادو أركو شقاليه يو كتاقايا هادو أركو شقاليه يو صوتاهايا هادو أركو قو آماد يو خرنتي آن دك دك لو قادنين أو راقايا هادو أركو معاميش يو كتاقايا هادو أركو معاميش يو آن قناع سنين أو كفر حسنا وحو قابانا يو قصب وحي كون غنسا ينو سبدل سمايو هادو إسبدل كسمي وايو شركة ديسا هادو إسبدل كسمي أوركيس وحي مانايا رون هانتين لغا تاقو بلا إسبدل كواحة كيني كرا أو كسب بح كرا شقالها لفتجيسة شقالها ماشة كشقينا يا مركز أقون تدسي كردا محي بهينهن أقون ديراد إن لسيو ده وده هدي أقون تديراد لسيو وياه أو شركة ده إلا تلبسين ويدو إن أقون ديراد سيس شقاله هذا سي إسولة شان قادان تكنولوجيا ده عصيبة صباح يسا إنفورميشن عصيبة صباح هيا هي شقالها وسي إسولة شان قادان هدي التغيير كاي إسبدل كسم ويدو فنتي وحي منايا إن هصوصو بعضه منسا dawada waxa kala lamida waxa la isbedelka keenin kara ee runtii ka soo baxaya ka uun kamaaya shirkada gudaha ka uun kamaaya waxa kamida shirkada oo weynaata munadamada aad ka shaqeynayso muassasada aad ka shaqeynayso oo weynaata waxa keensanaysa isbedel inaad la timaado isbedel la jaan qaadaya weynaanshaha iyo kobaca ku dhacaaya shirkadaada ku dhacaaya ee la imanayso waxay runtii keensanaysa inaad isbedesho laakiin shirkadaadu haday kor u socoto oo sii weynaanayso adiguna halkaaga aad taagnaato oo isbedel أنا سمينا المحي منايا رونانتي نظهر الصور دعوه ضو ضوح كروك إنسان يسبدل إن أتسمى سوها قصب كديجايا رونتي أو مهم كديجايا شركة ذاتي أو بحرين يسبدل سمايسو إنه هرمر سمايسو إن كوير تجد كرو قاتو وحالها صار وح كإنسان يان إن رونتي يسبدل سمايسو إن تاسو كل دا وضو ضم ها وح يسبدل كإنسان كرا إيدو ما ملك له بدرو قف عصب ولا ماشى لك هنا وح رونتي كإنسان يسا يسبدل ماشوني معطو dawada arimahaas oo qodobkii koowaad ma hay wada sheegayaan waxay sheegayaan asbaabaha keeni kara isbedel runti inuu imaado oo shirkadaadu ama runti wasaaradaadu ama qayb meelaha ka shaqeynaysa isbedel inuu ka dhaco ay arimahaasi keensanayaan qodobkeena waa dawada waxa uu sheegayaa isbedelku imsa qaybad buu qaybsamay kara isbedelka noocyihiisu maxay noqon karaan dawada arinta hadeen runti si fiican u tilmaano isbedelku wuxuu noqon kara isbedel strategy
isbeddel ku wax noqon kara mid aad u fog mid keensanaya dhammaan shirkadu inay isbeddesho qayb kasto oo shirkada kamid inay isbeddesho ay isbeddel ku noqon kara wuxuu noqon kara isbeddel aad u fog oo ka fikiraya mustaqbalka fog shirkadu sideeba oo ay kaanaysa maxay gaaraysa isbeddelka noocaas ee fog ee runtii keensanaya shirkadu sida u dhantahay in isbeddel ay ku sameeyso magaceedii inay beddesho service-keedii inay wax ka beddesho qaabkay runtii u shaqeynaysay inay wax ka beddesho arrimahaas waxa la yiraahdaa waa isbeddelkaasi waa isbeddelka weyn ee istaraatiijiga ah ee aadka muhiimka ah isbeddelada runtii ku dhici kara shirkada ama munaadamada waxaa ka mid ah isbeddelka la yiraahdo inaad isbeddel ku sameyso keliya qaybta runtii muxuu ahaayey shaqada sida loo sameynayo isbeddel inaad ku sameyso qaabka hawsha u soconayso procedure-ka runtii shaqada lagu qabanayo qaabka runtii shaqaaluhu ay u shaqeynayaan qaabka adeega loo gudbinayo qaabka shaqaaluhu runtii ay u tartamayaan qaybahaas oo dhan oo khuseeya shaqada iyo sida loo sameynayo isbeddelka aad ku sameysaa runtii waxa la yiraa waa isbeddelada sida gaarka u taabanaya runtii shirkada waxaa kaloo ka mid ah noocyada uu noqon karo isbeddelku waxaa ka mid ah isbeddelka runtii aad ku samaynayso arrimaha gaarka ee kugu dhacaya marka qaar baa laga yaabaa shirkadaada ama munaadamadaada inay runtii khatar ay ku dhacdo khatartaas sida aad uga gudubto iyo qaabka aad uga gudbayso isbeddelka aad ku samaynaysaa isna wuxuu ka mid yahay noocyada isbeddelada runtii la sameeyo ayuu ka mid yahay isbeddelku daawad wuxuu noqon karaa isbeddel runtii muxuu ahaayey deg degu noqon karaa oo aad ku samayso shirkadaada wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel waqti qaadanaya oo ayraad u samayso noqon karaa daawada isbeddelku wuxuu noqon karaa isbeddel saameyn ku sameeya shirkada oo dhan wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel aad ku samayso qayb yar runtii ka mid a shirkadaada ama munaadamadaada ayuu noqon karaa daawada isbeddelka aad runtii lagu sameeyo munaadamaadku wuxuu noqon karaa isbeddel la qorsheeyey oo la dejiyey sidau wax isu beddelayaan buu noqon karaa wuxuu kaloo noqon karaa isbeddel runtii aan la qorsheynin oo cashwaayo noqon karaa qaybahaasoo dhan runtii maxaa ay tilmaamayaan waxay tilmaamayaan oo qodobka labaad weeyaane qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa isbeddelada la samayn karaa noocyada ay noqon karaan inuu noqon karo isbeddel aad u weyn inuu noqon karo isbeddel kooban inuu noqon karo isbeddel deg deg a inuu noqon karo isbeddel runtii waqti qaata intaasba uu noqon karaa isbeddelku daawada su-aasha kale muhiimku halkan taala waxay tahay waa qodobkeena saddexaadee waa maxay mabaadida isbeddelku isbeddelka marka la raba in la sameeyo waa maxay mabaadida aasaasiga u ah ee keensan kara isbeddel aad u qiimo badan inuu dhaco mabda'a koowaad daawada waxa weyn isbeddelka marka la sameynayo isbeddelkaagu aad samaynaysaa ururkaaga aad ku samaynaysaa wasaaraddaada aad ku samaynaysaa shirkadaada aad ku samaynaysaa waa inuu noqdo isbeddel caam ah isbeddel koobsanaya dhammaan qaybuhu ay ka kooban tahay ururkaagu uu ka kooban yahay wasaaraddaadu ay ka kooban tahay isbeddelku waanu koobsanayaa laakiinse haddaad tarada qayb yar baan isbeddelka ku samaynayaa run ahaantii isbeddelkaasi wuxuu noqonayaa mid aad u kooban saameynna kuma samaynayo qaybihii kale muxuu ahaaya ururkaaga bale waxaa dhici kartaa qayb keliya haddaad isbeddel istiraa ku samee inay kugu adkaato sababta waxaa la ihaahdaa shirkadu ama munadamada organizationku uu isku wada xidhan yahay qayb haddaad isbeddel ku samayso qaybtii kalena isbeddel bay u baahan tahay laakiinse haddaad tira qaybu baan ku samaynayaa haddaad tira qaybtii saliskan wax ka bedelaya oo marketinka aanad wax ka bedelin sax ma noqonayso haddaad tiraahdo qaybta marketinkan wax ka bedelaya oo qaybihii kale accountingka iyo qaybihii saliska aanad waxba ka bedelin idina mushkilad bay noqonaysaa waa isku wada xidhan tahay waxa shirkadu munadamadu waa isku wada xidhan tahay qayba qaybta kale saameyn ku samaynaysaa marka maxaa lagaaga baahayay dhammaan isbeddelkaagu inuu koobsado qaybahay ka kooban tahay munadamadaadu organizationka uu ka kooban yahay dhammaan waa ina koobsataa daawada mabda'a labaad ee muhiimku waa maxay mabda'a marka aad samaynayso waa inaa runtii uu jiraa qof isbeddelkan hogaaminaya isbeddelkan leader waa inuu leeyahay hogaamiye waa inuu leeyahay qofka dhiiri qof dadka jihaynaya waa inuu jiraa qof dadka dhiirigelinaya waa inuu jiraa waa inuu jiraa qof dadka la xisaabtamaya qof dadka evaluation ku samaynaya oo qiimeynaya waa inuu jiraa haddaanu jirin qof ka dambeeya isbeddelku oo isbeddelku yah cid qof aan la garan cidda wato aan la garanayn isbeddelkaasi suurtagal maaha inuu runtii muxuu ahay uu noqdo qof mid waara ama mid dhaca ama mid saameyn sameeya aad bay u adkaanaysaa daawada markaa maxaa loo baahan yahay isbeddel marka aad rabto inaad ku samayso organizationkaaga waa inuu jiraa qof runtii madax ah qof hogaamiye ah oo runtii dabada ka wada oo suurto gelinaya inuu runtii changekaasi meeshaa yimaado mabda'a kale muhiimka saddexaad daawada waxa weeyaan changekan aad samaynayso isbeddelkan aad samaynayso ee shirkadaada iyo wasaaraddaada aad ku samaynaysaa waa in shaqaaluhu ka wada qayb qaataan qof kastaa qayb waa inuu ka noqdaa waa inay dadku dareemaan inay qayb ka yihiin sababtu maxay tahay dadku waxay qayb ka yihiin waxay runtii wixii tale laga weydiiyey kama hor imaadaan laakiinse tale haddaanad ka weydiinin haddaana ka qayb qaadan way ka hor imanayaan markaa muhiim ah waa ina mushaaraka weyna jirtaa waa in laga wada qayb qaataa
دواد مبدا فرادي مهم هو محي مركا اتمنس اسبدلكا اسبدلكا هلكا اهدو سوتو ددك برتا اهدو ودو فيكتا ادغارسينيسو هدفك ادغارسينيسو وين وعديه ددك وا اني غرانا هلكيبان اسوونا اسبدلكن هلكيبو انو هرسيديا ما وحنو هرسيديا بشبشي برواق انو هرسيديا مس ميلكن انو هرسيديا وا ان وركاس عاديه قف كسنا وا ان وركاس وعديه داود قطب كان محاهاي مبدأ شنادي مهم كوحة وياهاي مركز أسمينس إسبدلكا أورجانيزيشن كهذا أتكون سمينسه وأنا أتكون تلاك شئ لك حر منعيه وأنا أوجهت مقاومة إن تشريسو إتك حر منس وإن تشريسو مركز محل جربة وأنا دجس استراتيجية دي أتك كهر تقل هيد دتك كهر منعيه دتك معارض كون قناعية إسبدلكا كهر منعيه وأنا دجس استراتيجية دي هنتي أتك كهر تقل هيد أتك هجات شل هيد داود هلك واحد مكربحنا شنت مبدأ أدق ومهم كأ إلو بهاي هي مركز تشنج أدق سمينزو أورجانيزيشن كأجا دو القاضب كخلينا نقول لنا وحويان وقاضب كيرون تي محا هاي أفراد وحويان ما دام أنري اسمد المكا سمينزو ولا جاهر إيمانيا أو واحد شريسة مقاومة شريسة سواش واحد تهاي ضدكم حي وجاهر إيمانا اسمد الك محا كنا قف واسمد الك إنه جاهر إيمانتو هذا واحد دع كرتها إسبدل كأذوته ونجن وضع دع كرتها قف كأنه وحف على كيني دع كرتها هذا نوح على أركا تذكر كهر إمامته محاك يعني ما تذكر واحد حتى هرنتي وأنا جهر سيدايا محي جهر إمانيان سؤال شان الدين وكتشب نوح ويان وحيلها كأنه تذكر إن كهر إمامته إسبدل كا وح كوك كان قنايا قف كأو فيلانايا إسبدل كان حديلا سمايو إن هرنتي رسالتي كصوب حيا نتيجة كصوب حسا يسقى إن أنا أوفي عنين وسيدانا يقف عناين وحو دريميا إسبدل كدعيا إنه رنتي شقدي سوح يهلايو إنه لعقته وقاذنايو إنه رنتي وكويا راينايو ما نصبكو هستو إنه هاس أوليقايو أو ذاها أوليهي إنه يراينايو رنتي حريادو هستو إنه ديمايو قفك هدو دريمو تشنجك آدوطا إسبدل كآدوطا إنه قفكاسي رنتي نتيجة كرتمسا إنه قريسو إنه مصالح بدن كوايو maxa imanaya qofkaasina ka hor imaado qofkaas uu ka hor imanaya markuu eego waxa ka ratimaya waxa ka dhalanaya isbedelkaasi inaani maslaxadiisa ugu jirin qof uu ka hor imanaya dawada waxyalaha kana keenaa qofku inuu ka hor imaado dadku inay ka hor imaadaan isbedelka waxa ka iyadana qodobka labaad ah iyada oo runtii ay runtii uu dhaif yahay ama ay leedato siday dadku u fahansin isbedelkan iyagoo communication ka iy macluumaadka dadku ay ka heysaan isbedelkani aad u yar yahay maxay keensanaysa dadku una ka hor imaadaan hadii runtii dadkan macluumaad badan aanay ka helin isbedelkan hadaan ogeyn halka loo socdo waxay tahay hadaan ogeyn manaaficda iyo wanaaga ay ka helayaan hadaan ogeyn runtii wanaaga ay ka helayaan isbedelka dhacaya maxay imanaya in ka hor imaadaan marka haduu yar yahay communicationka xiriirka u dhaxeeya qofka isbedelka wada iyo runtii kala rabay wax laga bedelo xiriirkoodu haduu aad u yar yahay macluumaadku la siinaya qofka isbedelka lagu sameynayo haduu yar yahay maxay maanaya qofku uu ka hor imaado oo muxuu uga hor imanaya dema garanayo waxan isbedelka loo sameynaya wuxuu ka faa'iideeyaa ma garanayo marka qofkii dowada maxaa leeyahay waxa muhiim ah isbedel marka aad sameynayso qofkan waa inaad fahansiisaa isbedelkan aad wada faa'iidada uu leeyahay bala wax la iraado wax la yiraahdo waa in la sameeyaa cost and benefit analysis waa in la analyze kareya la la fagura qofkan muxuu ka faa'iideeyaa isbedelkan muxuu ka khasaaraya marka qofku ogaado wuxuu ka faa'iideeyaa isbedelkan isla mar ahaantana ogaado wuxuu ku khasaari karo markuu arko isbedelka inuu dhaco inuu wanaag badan ay ku jirto inuu wax badan ka faa'iidaayo markuu arinta dareemo maxay imanaya inuu ku qanaco marka dawada wax la iraahdo iyadoo xiriirku uu yar yahay u dhaxay qofka isbedelka sameynaya iyo qofka lagu sameynaya xiriirkaas oo runtii keensanaya macluumaad badan inaan ahayn qofka lagu sameynaya waxay keensanaysaa qofku ka hor imaado dawada waxa kaloo keensanaya in qofku isbedel ka hor imaado waxa keensanaya qofka oo dareema isbedelkan haduu imaado inuu culays badan la saarayo qofka haduu ogyahay organization ka hadii wax laga bedelo in arintaas culays ku keenayso in xurriyadiisa ay yaraynayso in shaqo badan ay dusha ka fooleyso in waqtigiisa lagu badinayo la oranayo waqti badan shaqee haduu culayska ogyahay oo ogyahay isbedelka imanaya culays isaga inuu ku keenayo wuxuu dareemayaa isbedelka uu ka hor imanaya waxa kala daawada keenay kara qofku isbedelka inuu ka hor imaado qofka oo dareema isbedelkaasi haduu imaado dhaqankiisa inuu wax ka bedelayo caadadkiisa iyo qaabka uu shaqeynayay haduu arko inuu wax ka bedelayo runtii isbedelka imanaya qofku ka hor imanaya
هاتو قف كقاب كوشقيناي يبروسيجرز كمراي يقاب كلقب صدي او ادو يقاني او اوكي يقاب كن اسوبه لكنه انه كهر ايمانايو او يكنسن سوقاب اسوب ان لكنه قفكو كهر ايمانيا هاتو اوكي اسبدل كان دعايا انه كنسناي اقون كلا انه قفكو بارتو او مركي هره واخ لغيبا كمبيوتر كانو اقونين wuxuu ogaaday isbeddelkan haduu imaato in qasab ka tago computerka inuu barto qofku muxuu sameynaya isbeddelka uu ka hor imanaya sababtu waa maxay wuxuu qofku dareemayaa qaab dhaqanka uu hore ku soo shaqeynayay qaabka duwan in looga baahan yahay aqoonka duwan in looga baahan yahay marka muxuu keensanayaa in qofku ka hor imaado isbeddelka dawada waxyaalaha kana keensanaya qofku in isbeddelka ka hor imaado waxa kamida qofku oo kalsooni ku qabin qofka isbeddelka wada qofka oo arka qofka isbeddelka wada inaanu daacad ka ahayn qofko aaminsan qofkan isbeddelka wada in lagu fashilmaayo arimahaas oo dhan maxay keensanaysaa maadaama kalsooni darro meesha ay jirto maxay keensanaysaa qofka inaanu ku qancin isbeddelka dhacaya waxaana kale keensanaya qof isbeddelka inuu ka hor imaado dawada waxa kamida qofka oo dareema isbeddelkan la wadaba inaan la diraaseyn isbeddelkan la wadaba inaan qaab cilmiyeysan aan loo gelin isbeddelkan la wadaba qofka oo dareema inaan runtii la qorsheynin oo qaab inta la qorsheeyay laga baaraandegay oo la daraaseeyay oo research lagu sameeyay inaanu ahayn uu yahay qaab runtii ay laab la kaca oo runtii aan hore loo daraaseynin oo cashwaaiya qofka hadduu sidaa dareema haymanaysa inuu isiraahdo isbeddelkaasi hadduu dhaco khasaaru keenaya taasina qofka maxay ku keenaysaa inuu runtii isbeddelka diido inuu ka hor imaado dawada qodobkaasi waxa weeyaan qodobkii afaraad ee tilmaamayay asbaabta ugu hor imaadaan dadku isbeddelka su'aashu dawada waxa ay tahay qodobkeena shanaad ee ku soo khatimeenay waxa weeyaan dadku markay isbeddelka ka hor imaadaan sidee baa u dhaqmaan dhaqankoodu waa sidee isbeddelka marka laga hadlayo dadku waxa weyn afar nooc weeyaan afartan nooc waxay kala yihiin qof markuu arko isbeddelkan inaanu dantiisa wadin inuu runtii aanu wanaag u wadin uu ka hor imanaya qof waa noocaas waa qof markuu ku qanco isbeddelkan inaanu isaga dantiisa ahayn maxay keensanaysaa qofkaasina ka hor imaado qofka labaadi waxa weeyaan waa qof isagu runtii aan hubin dantiisa waxaan inuu wado isbeddelku ma hubo isbeddelkan inuu dantiisa runtii wado laakiinse wuxuu is leeyahay isbeddelkan haduu imaado waxaad waayi kartaa masaalix fara badan qofkaas muxuu sameynaya qofkaas wuxuu sameynayaa maadaama runtii uu isleeyahay waxbaa dhici kara oo isbeddelkan dhib buu ku keeni karaa muxuu sameynayaa isbeddelka uu ka hor imanayaa laakiinse qaabkeyba uga hor imanayaa kii hore qaabka uga hor yimi ugama hor imanayo kii hore isbeddelka oredi wuxuu arkayay inaanu wanaag wadin toos buu uga hor yimi weliba si runtii public ah loo arkayo uga hor imanayaa ka labaad muxuu sameynayaa isagu ma hubo isbeddelkan wanaagiisa inuu wado laakiinse uu ka shekisan wuxuu isleeyahay isbeddelkan waxa laga yaabaa masaalixdada inuu dumiyo muxuu markaa sameynayaa isbeddelka uu ka hor imanayaa laakiinse si hoose uga hor imanayaa si hoose hoostu ka wadaya mucaaradada hoostu ka wadayaa tushuushka uu ku furaayo isbeddelka dhacaya qofkaasina waa qofkii labaad qofka saddexaadi waxa weeyaan waa qof isagu aan garanayn isbeddelkan dhaci doonaa maxaa kara timaaya natiijadiisa ma garanayo ma garanayo isbeddelkan imanayaa ma wanaag buu wadaa mise wax kaluu wadaa marka qofka noocaasa wax la yidhaahdaa maadaama aanu garanayn wuxuu u wada isagu way fududtahay in lagu qanciya isaga runtii waxa u baahan tahayoon in lagu qanciyo inuu wanaag u wado dadka noocaasina inta badan kama hor imaadaan isbeddelka oo sida kuwa hore si toosana ugama hor imanayaan si dadbanna ugama hor imanayaan laakiinse maxaa jiraya shaki baa ku jira dadka noocaas uu shakisan yahay marka dadka noocaasina maxaa loo baahan yahay runtii in lagu qanciyo oo macluumaad badan la siiyo qofka afaraadi waxa weeyaan waa qof isagu aaminsan isbeddelkan dhacaya inuu wanaag u wado inuu runtii horumar u horseedayo qofkana caasi muxuu sameynayaa uu ka qayb qaadanaya isbeddelka isagaa horseedaya u abaabulaya marka dawada waxaynu leenahay dadka marka runtii la eego isbeddelka marka laga hadlayo dadku waa afartaa qaybood qof isagu arkaya isbeddelkan inaanu wanaag u wadin qofkaasi isbeddelka uu ka hor imanayaa weliba si toos ah oo badheer uga hor imanayaa qofna waxa weeyaan waa qof isleh isbeddelkan wanaag kuma wado inkastoo aanu hubin laakiinse wuxuu isleeyahay isbeddelkan wanaag kuma wado qofkaasi muxuu sameynayaa isbeddelka uu ka hor imanayaa laakiinse si toosa uguma hor imanaye si hoos uga hor imanaya qofka saddexaadi waxa weeyaan waa qof aan isagu kala garanayn isbeddelka ma wanaag buu u wadaa mise wax kaluu u wadaa qofkaasi isagu muxuu sameynayaa isagu waa qofkaa runtii u baahan macluumaad badan in la siiyo waa qofkaa shakisan weeyaan kolba ciddii ku badisa kolba ciddii ku qancisa qolada diidan hadday ku qancisana kuwaasuu raacayaa
قرادة أقول هاتي كو قانان سكوا سو راعيا قفك أفراد داود وحويان وقفك آمنسان إنو رنتي وراك أوبدا يسبدل كاني كاسو أوتاقيريا كربو أوتاقيريا وانو هالقمية داود عشر كينا مانتو هالكسو كوبينا يسبدل كوحان سوشين قيبه ليهي درسي كينا سو صحضا وحان ستو سو قد قلينا سيديبا رنتي يسبدل كالوصاميا وما حد تلابوين كأعض قاديسو هدي أعض ربطو إسبدل فنتي دبقة إسبدل استراتيجية إنا أعض كوساميسو أورغنازيشك أعض كشاقينيسو منظمات أعض كشاقينيسو شركات أعض إيه وزارة دادا إسبدل كقاب كيباد أوساميسا قاب كيباد أغوهر تغيسا ضد كهرباء إنا كهر إمادان إسبدل كأعض وطو قاب كيباد ضد كأعض أغوهر تغيسا وما حد استراتيجي ده استعمالسا إدد كأعض كغوهر تغيسا أشكرنا دبنا أرماه كسوق عذن طونا هل كاسين كسوق كوبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وطاي أدي أبو مهسين هاي بروفيسور كبرنامج كان وحكلونا أدي أبو مهنا قلنا داودية شهد حشمة يقدرني تهابذن إلا شهد برنامج شيء ذكر لدون نجت من التلفيش كقرك تمرد الشمال لان وحنا شعلة قيبتن كارين تكو كل من قيبتها هكتا ما تقول عفنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.